kulan looga hadlay daahfurka hanaanka bixinta ruqsada isgaarsiinta dalka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdi Sheekh Axmed, maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka oo madasha ka hadlay, ayaa u qabtay muddo 45 cisho ah shirkada isgaarsiinta dalka iyo warbaahinada kala duwan ay soo diiwaangeliyaan. Waxana uu sidoo kale carabka ku adkeeyey maareeyaha haddii ay jiraan warbaahino horey ruqsad laga siiyey dhanka wasaaradda warfaafinta hay'adda isgaarsiinta qaranka. marka sharciga saa u sameyno iyo madada xeer nidaamiya aan sameyno markastoon bareeg u marno mar talagelinna waan keennaa talagelinta marka nagula soo celiyeyna waxaa qaadanna waan sheegnaa waxaanan qaadanna sababahan u qaadan ayaa soo bandhignaa oo caddaynaya oo ku salaysan sharciga marka maanta waxaa iga dambayn doonaa mas-uuliyiinta hay-adda oo soo bandhigi doona tafatirka mutaqaanaa hanaanka sida loo qaadanayo laakiin waxaan rabay inaan horta hordhacaana sameeyo halkaana ka iclaamiyo in maanta laga bilaabo muddo 45 maalmooda cid kasta oo ka shaqeysa sektorka ay hay-adda isgaarsiintu maamusho qayb ka ah ama ha noqdaan warbaahinta raadiyaha TV-ga ama ha noqdaan shirkadaha isgaarsiinta kuwa waaweyn kuwa ISB-ga sameeya inay ruqsad qaataan 45 maalmood gudaheed hay-addana ka qaataan warbaahinta waxaan u sheegaynaa ruqsadqaadashadu waxay ka bilaabanaysaa wasaaradda warfaafinta inay wasaaradda warfaafinta u tagaan ciddii lesson hadda ka haysatana lesinkooda ay noo keento ay u keentaa hay-adda isgaarsiinta qaranka ciddaan haysanna lesin ay ka soo qaato wasaaradda warfaafinta annaguna marka roolka aan ku leenahay ama doobka aan ku leenahay waxaa noqon doonaa inaan siino herkii ku shaqayn lahaaday ay ku warbaahinta ku sameyn lahay wasiir dowlaha wasaaradda boosta isgaarsiinta xukuumadda soomaaliya cabdullaahi bila nuur ayaa dhankiisa tilmaamay in nidaamkani lagu kala hagayo isgaarsiinta ka howlgasha gudaha waddankani soomaaliya sidoo kaleto waxaa ka dhexeeya wada shaqayn labada wasaaradood qolana laysankay bixinaysaa qolana hirarkay bixinaysaa waad la socotaan hirarkeennu way isdul fuulaan ma nidaamsana hay-addu waxay nidaaminaysaa hirarkii inay nidaamiso idaacadaha telefishinada meel kastoo hir lagaga shaqaynayo waxa weeye waxaa nidaaminaya hay-adda ayaa nidaaminaysa maanta marka qodob muhiim u ah dalkeenna iyo nidaamka shaqada ee hay-adda ayaynu halkan ku daafuraynaa oo habka ruqsad bixinta hanaankani waa halkii ugu horreeyey ee dalku yeesha ayaa ujeeddada laga leeyahay lagu sheegay mid lagu dhiirogelinayo horumarinta tiknolojiyada dalka iyo fududeynta habka loo qaato ruqsadihii ay ku shaqayn lahaayeen onkod aadan shabeelle TV muqdisho